halkan waxaanu ka taageerayna hadalkii garad jaamac garad cali uu ka jeediyay Nairobi ee ku saabsanaa dawladda dhexe inay taageerayso jabhada SNM ee kala goynaysa dalka arrinkaas oo aad noo xuqayay aanuna lahayn waa laga gaabiyay ayuu garaadku khayr Allah siiyay ku dhawaaqay aad iyo aad baan u taageerinaa hadalkaas waana hadal xaqa oo gara oo meesha ku jira sababtoo ah dawladda dhexe waxay taageersan tahay oo ay garab taagan tahay nin dalka kala goynaya oo ka hadlaya miidiyaha oo leh dawladda dhexana taageertay dawladda dhexa odayaashii dhexdhexaadka ahaa aamusisay dawladda dhexa gudbin weyday waxyeeladii ka dhacday laascaanood waxaa cadeynaya wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin ayaa arrinkaa cadeeyay muuse laftarkiisa ka hadlay oo yidhi xasan waa iskaaya garab taagay dhaqaalihii buu noo horumariyey aan dagaalka ku galay waxyaabahaas oo dhammi waxay cadeynayaan in ay dawladda dhexe hor taagan tahay dalku inuu israaco oo ay taageersan tahay jabhada dalka kala goynaya iyadoo ay milicsanayaan wax aan loo baahnayn oo qabiil iyo wax ku saabsan iyo magacyada dib laga sameeyey ee ceebaysan ee aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin iyagoo adeegsanaya oo raacayo daliil ka dhiganaya mana ahayn nin madaxweynaahi inuu daliishado ama sameeyo magacyo aan jirin isagoo xulufaysi samaynaya dad aan jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ahayn oo dowlado kale ah iyo kuwo ka mid a labadaba isagoo kala qoqobaya ummadda Soomaaliyeed arrinkaasi arrin fool xumale weeye madaxweynahaasina baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa annagoo tix raacayna dhibaatada ka jirta meesha iyo garaadka hadalkii uu yidhi dartiis in ay kala noqdaan madaxweynaha lagala noqdo kalsoonida lagala noqdo maadaama uu dalkii kala furfurayo ummaddii haddeeru ku celinayo Soomaaliyeed dib ugu celinayo qabyaalad iyo kala googoyd iyo 91-dii wixii dhacay waddanka ka dhacay uu dib ugu celinayo oo waxaasi ayaan ahayn wax la qaadan karo islaamnimadan ku wanaagsanayn ku wanaagsanayn soomaalinimadan ku wanaagsanayn adduunku meeshuu marayo iyo sida ugu midooba yara waa la socotaan dowladihii adduunka ugu hantida badnaa ugu dhaqaalaha badnaa ugu hubka badnaa baa shuruuda ku xidhaya yurub in lagu daro shuruuda ku xidhaya in ay midoobaan lacag inay samaystaan waddamo aan isku dalahayn oo isku afahayn baa ku kulmaya haddeer koonfur afrika oo doonaya inay lacag samaystaan si ay maraykanka isaga celiyaan tii halkaa iyadoo adduunku marayo maanta in la yidhaho soomaali waa reero iyo irir samale iyo waxa aan la garanayn arrinkaasi arrin la aqbali karo maaha ee uu madaxweynihii soomaaliyeed midnimadii kala dhantaalayo oo caruurihiisii wasiiradii ku bedelayo oo u ololeynayo in uu ra-iisul wasaarihii camal tiro ummadda soomaaliyeed iyadoo ayan kuba wanaagsanayn in afar beelood iyo badh loo qaybsado wax halkaa arrinkii ahaa inuu halkaa gaadhsiiyo marka insha allahu tacaala garaadka waanu taageersanahay waa soo dhoweynaynaa isaga iyo garaadada kaleba iyo dhammaan halganka ssicida wadoo dhan aad iyo aad baan u salaamayaa bismillaahi raxmaan raxiim haddaan ka hadlo arrinta garaadka garaad jaamac garaad cali waxa weeye hadal aad iyo aad u qiimo badan oo dad dibad iyo gudaba laga taageersan yahay oo meeshuu lahaa ka soo baxay hadalkaas weeye waxa weeye haddaanu nahay dadka reer Buurtinle oo halkan maanta ku nool waxaanu taageeraynaa garaadka hadalku ku hadlay waana hadalka keliya oo maanta nin ku hadlaa uu ugu qiimo badan soomaalida hadda maanta aynu miidiyaha laga dhagaysto waanu taageersannahay waa ogolahay waa ayidaynaa waxaanu leenahay afku kuma go'o waa la qabnaa waana ku ayidsannahay bismillaahi raxmaani raxiim waxaan soo dhoweynayaa maanta annaga oo Buurtinle iyo ssc iyo ummadda soomaaliyeed oo nadiifta aba hadalkii qiimaha badnaa ee garaad jaamac garaad cali uu doraad ku hadlay waxaanu awal tuhunsanayn oo caloosha nooga jiray ayuu dilaaciyey oo ka hadlay waa soo dhoweynaynaa waa taageersannahay aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa wuxuu nagu matalaa waxa liyaale wixii wanaag ah iyo waxa uu ka hadlayo iyo sistemka uu hadda noogu jiro oo isimnimo buu hoggaan noogu yahay annagoo ssc ah
annagoo reer buurtin la ah annagoo buurtin laana kulli waanu soo dhaweynaynaa waa taageersannahay wixii ka hor yimaadaana ama mucaaradsanna waa ka soo horjeednaa hadalkaasi wuxuu ku yimidna waa la garanayaa waxbaana laga qaybsan doonaa insha allah anigoo ku hadlaya magaca odayaasha ss iyo puntland waxaan taageersanahay oo go-aankiisa ku dhacsanahay garaadka iyaga sharafta leh garaad jaamac garaad cali oo ka hadlay doraato midiyaha ka hadlay iyadaan ku raacsanahay iyadaan ku taageersanahay waxa xasan sheekh maxamuud wadana waanu aragnaa wuxuu ka cabanayana waa ku raacsanaa awalna waan garanayni haatanna waanu garanaynaa wuxa uu ka wado waddanka qurunnimada iyo qabyaaladnimada iyo qashinnimada xasan sheekh maxamuud uu ka wado meesha waxaan leenahay annagu garaadka ee raacsannahay annaga ninkaa madaxweyne nooma aha noomana noqon doono kana dhigan mayno nin madaxweynaha oo dalkii kala goynayo qabyaalad iyo qurunnimo iyo qashinnimo ku kala goynaya oo irisa maala samaystay oo ku talagalay maatada la xasuuqayo u jeedo 24 saac madfaca lala dhacyo lagu miisayo u ceebqarinaya muuse bixi dhibaatada uu samaynayo oo gudbin waayey wax laala wixii adduunku arkay adduunka uga waroon ugana warqaba waxaanu leenahay hanala ka qabto baarlamaanka sharafta le waxaan leenahay baarlamaanow waxaad yeeshaa ninkaa bulshooyin kala noqo dadku kala goynaya bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah waxaan halkan ka taageerayaa garaad jaamac garaad cali hadalkiisii ahaa madaxweynaha soomaaliya oo kala furfuray dowladdii dhammeed ee soomaaliya ahayd ee uu xilka u hayay uu qabiilo ka dhigay oo uu ka dhigay dad kala furfuran madaxweynaha waxaan leenahay madaxweyne dalkan waa laguu dhaariyey oo dalkan waxaa lagaaga dhigay dalaad madaxweyne u tahay waad kala furfurtay dalkan waxaa loogu talagalay dalkan in madaxweyne daacada loo toorto waana laguu dhaariyey waxaan leenahay garaad jaamac garaad cali baa annaga noo isima oo annaga garaad noo ah haddaanu nahay shacabka burtile waxaan leenahay madaxweyne dib iskugu noqo xildhibaanadana waxaan leenahay inaad mooshin kala noqotaan madaxweynaha xaaladdiisa waa la socotaan inuu dadkii kala furfuray waxaana aad iyo aada u taageersannahay haddaan nahay shacabka burtile garaad jaamac garaad cali xafdullah waxaanu aad iyo aada u taageersannahay garaad jaamac hadalladiisii ma ogtahay macmiil in bangiga salaam banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha salaam banki inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac 88 akoonkaaga bangiga salaam xidig lacagta aad dirayso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta ma og tahay in shirkadda golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 faybar keebal kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka shirkadda golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan garaac 81 oo hadda dalbo internetka ha qabtira baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba